waa kal kale iyo barnaamijkeeni hiddaha iyo dhaqankay xoolahaan <laughs> sax u tilmaamaaya iyadaa sakada lagu baxshaa suqayar weeyaane iyadaa sabraarkeeda dheer lagu socdaalaaye iyaday safruhu jiidayaan saaxil tegaya dhegaystayaal cuudka aynu dhaqannaa waa shan meesi oo kale ah geel lo riyo ido iyo gamaan si kale haddii loo yidhaa waa adhi iyo ishin iyo gamaan ishinku waa cuudka intooda wa waaweyn sida geela iyo lo-oda iyo adi oo ida iyo riyo looga jeedo iyo gamaanka oo ah fardaha dameeraha iyo baqasha haddaba ridu oo ah mawduuca aynu ka hadlaynaa waa xoolaha aynu dhaqanay ariga ayay qayb ka mid a tahay oo ridu mar waxa ay ku jirtaa geeslahada oo ah looda iyo riyaha mar kale waxa ay ku tirsan tahay cuudka inta qooblahada laysku yidhaahdo sida looda idaha iyo riyaha riyuhu waxa ay leeyihiin tilmaamo badan oo aada loogu faahfaahiyo suugaanta raggii hore ee u fiirsaday riyuhuna waxaay ku tilmaameen inay riyuhu baaxaali iyo dabci la wadaagaan ragga dumarka fardaha ugaadha iyadoo intaana laga sii faahfaahiyo waxay yidhaahdaan riyuhu ragga waxay la wadaagaan garhka iyo taaha oo raggu kolka si uun xanuun u taabto way taahaan riduna sidoo kale way taahdaa raggu gar bay yeeshaan riyuhuna waa meesiga garh kale arkarka aa riyuhuna waa meesiga gar kale waxay yidhaahdaan geela labay ka wadaagaan waxaa layidhahdaa geela laba ayay la wadaagtaa oo waa tiigta iyo tooraha dumarkana laba ayay la wadaagtaayoo waa naasaha iyo caloon bixin bixa fardahana labay la wadaagtaayoo waa kadlada iyo kamiinta dhaqasha ahaan riyaha waxaa ku habboon in lagu dhaqo meel buura waxaa la yidhaahdaa oday ayaa shan inan ow dhalay markii ay xaaladuhu ku adkaadeen faray inuu nin kastaaba halganka nolosha kaalintiisa ka galo oo uu tacab iyo adduundhaqasho u dhaqaaqo nin kastaaba dhexduu xidhay halgan adag iyo geylan nololeed oo aan had iyo habeen kale aqoon ayuu nin kastaaba galay alla ninna ma qadineh shanta meesi ee la dhaqdo ayaa midba eebba ugu roonaada raggiioo dhagadhan dadiyo duunyaba ayaa nin kastaaba aabihii waxa uu ka duraansaday inuu u yimaado si uu duco iyo dardaaran isugu daro odaygu wuxuu ku yidhaahdaa gugu ha do-o gusooro ha la gaadho xilli laysu socon karo ha ahaato nin walbaba waan kuu iman doonaa eh gugii baa da-ay odaygii dabeeta waxa uu usoo anbabaxay sid si uu gabanadiisa uga war doono ninkii koobaad ayuu u yimi oo geel badan alla ku maansheeyay istooyasho guud markii ay dhammaatay ayuu odaygay inankii la dardaarma oo wuxuu ku yidhi aabo geelu waa cadow badan yahay oo kale iyo ka aan lahayniba waxa ay diiradda ku hayaan difaacashadiisa iyo soo dhiciddiisa oo waa ta loogu heeso bdaraaddaabaa dirrida engegan loo dalooshoo looga daba tegay daraadaabaa diiradlaha qoridegta loo suday markalaa loogu haysaa geela qooray joogtaba qoor yaray qalin qoro go-aan iyo qaar rag baa yaal oo lafaa quban mar ka laa loogu haysaa kayn xabada badan ooi xinjiritaal o ra ku xarbiyey xayaadololahi aabo colku mar walba waxa uu kugu hayaa liishaanka inta geelu uu xeradaada ku jira ayuu yaddaada yahay dheefta geel ah wax ka sii tolka oo uga caanalistayaa awrgaal ka siisayaa qaadhaan qud iyo qoona wixii soo hoyda ka bixisayaaba waa inuu geel u ahaada mid tolku ku suntan yahay oo dheeftiisa wax ka gaadhaan si dharaarta lagaaga mahoobiyey ee col kaaga moora duugo ugu dhiman karo oo geela dhiciddiisana xil welni isaga saari karo alleilehe way ahaatay ayaa inankiina uu hoosta ka yidhi kadibna duca waalid oo uurka ah ayuu faraqa ugu guntay odagu jaantuu rogto wuxuu u tegay inankii labaad oo curad xigeenkiia oo isagu loo dhaqay loodu waa meesiga labaad ee kusoo xiga geela waa meysi u baahan biyo iyo baad joogtaa allaha u naxariistay <Trib> gabyaagii lu udhan jiray cumar <forums> ustareeliyana waa kii mar uu looda tilmaamaya ku sheegay biyo iyo baad isbarkan haddii ay hesho inay dheef leedahay haddiise xilligu dheeraado jiilaal adagna la ysugu baxo inaan iyada dheef laga sugin ee la dhaqaaleeyo un looda dhiiqda laga maalo iyo dhayda iyo xoorku dhudhunkay biyaa kula jirto iyo dherabka mooyaane kol hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesleya ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa gey odagii inankii wuxuu ku yihi aaba cuud ma haysidii bara xareeraad baad dhaqaysaa inta loodu kuu irmaan tahay dadka wax ka sii caanaheeda si maalinta ay kaaga gudho ama si uunaad u caydrhowdo caruurta wax lagugu siiyo intaa kolkii uu siiyey ayaa uu ka dhaqaaqay oo wuxuu u gudbay ninkii labaad oo wuxuu u gudbay ninkii saddexaad oo isagu ida dhaqay nin idadhaqay waa nimay dhabtiisa masaga ugu jirto oo isaga iyo qubadkiisuba inuu afku qalalo oo ay baahi isugu baxaan lama fisho sidaa awgeed wuxuu ku yidhi aabbo iduhu waxay u baahan yihiin inaad ku dhaqdo ban iyo meel bannaan taana waxay noo muujinaysaa gabaga uu tiriyey ismaaciil axmed barre marka uu idaha ka hadlaya wuxuu odhanayaa idahaa saraar daaqaya ee saraartuu weynaatay sabeen laba jir gaadhay iyo wankan suuro garanayo marninkay siddeetan u noqdaan hawsiyaaxini ninkii saddexaa ninkii afaraad ninkii afaraad buu u tegayaa isaga wuxuu u sheegayaa in riyuhu ay u baahan yihiin in gol iyo buur lagu dhaqo waxa uu ugu adkeynayaa talada inaan meel reer kuwaxa uu talada ugu daraya in meel rar ku arinsanayo aanu soo joogsan laakiin hangoolka iyo garabqaadku aanay garbihiisa ka degin inaan hangoolka iyo garab qaadadu aanay gerbihiisa ka deginoo uu ahaado mid xoolihiisa marna u xululeynaya marna laan sare u lulaya oo riyuhu waxa ay ku dhaqmaan waa buur oo riyuhu waxa ay ku dhaqmaan waa buur iyo meel shaahid leh oo soomaalidu waxay ku maahmaahdaa saddex haddii saddex laga waayo hatirsan oday sheeka laga waayey habarshee laga waayey iyo buur shaahid laga waayey oday sheeka laga waayey odayga waayeelka ah ee korkociroolaha ah daa yarto waxay ka fishaan inuu ku jalbeebiyo waayo aragnimadii uu u soo joogay intii uu noolaa haddii xog laga waayo xurmo ma yeesho qiimo sii ridanna lama siiyo sidaa awgeed si dadku mudnaan iyo qaayo gaara kuu saaraan waa inaad tahay mid xog iyo wacaalko beeriya korisa kasmadooda qolafadoodana ku abuurta waayo aragnimo habarshee laga waayay dumarka waxaa u habboon inay wax kala dhigtaan kala dhitaystaan oo waxa ay hayaan aanay saacaddaa ku muudin amba aanay markaa adeegsan oonay wada baabiin waa inay wax kala dhigataa si dharaarta adag loogu baxsado buur shaahid laga waayeyna ayaduna buur maahee waa in laga fogaadaa sidaa awgeed baa ninku riyaha dhaqaya uu buurta meelaha golaha ah ayaan horaa loo gaarhi karin uu riyihiisa uga soo xululeeyaa oo daaqa ku hadhay ee aan la gaadhin uga soo guraa ama iyaga lafdigooda daajiya allaha u naxariistee ismaaciil axmed barre oo ahaa maansayahan sugaantiisa aynu ka garan karno hanaqaadnimadeeda ayaa waxa uu tirinayaa gabay aada u qurux badan oo uu si farshaxanimo ah ugu faahfaahinayo ria isagoo hadba dhan ka istaagaya oo tilmaamaya waxtarka ri lagu qabo orgegu kolka uu qooqon yahay baaxaaliga iyo dhaqamada uu yeeshay iyo qeybaha riyuhu ay u kala baxaan waxa uu tirinayaa faa-iidooyin shan ah oo lagu qabo riya waxa uu ka bilaabayaa in iyada laguse ka baxo mar kale kolka la safrayo ama sahan la tegayo in sahayda lagu sii shubto sabraar harageeda lagala baxay reerku marka on umaglmurreerku marka uu doonay inuu magaalo u muraado in ay riya sii kaxaystaan oo ridu cagku raacdana way leedahay waanay dheganugushahay halka laxdu aada la ka rafaad iyo silac mudanayso kaxaynteeda iyo duduuciddeedaba mar kale ayaa wuxuu leeyahay qof kasta oo xubnaha qoyska ka mid ah oo si uun saruurad u dareema si dhib yar ayaa loogu loogaa sogob ri ceesaan iyo hadba wixii kale ee gacantu gaari karto mar kale ayaa wuxuu tilmaamayaa sokeeyuhu haddii uu taakulo iyo wax istaarasho doono in ri la siiyo iyada oo aanay luriyo xanuun midnaba ku haynin qofka bixinaya waxuu odhanayaa waa siinya dhuux xoolahan sax u tilmaamaaye iyadaa sakada lagu baxsha ah suqayar weeyaane iyadaa sibraarkeeda dheer lagu socdaalaaye iyaday safruhu jiidayaan saaxil tegayaaye iyadaa saqiir iyo kabiir lagu sadqeeyaaye mar haddii sokeeyo israbaa sida isweydiisto sahlanaa umuurteedu waa subax walbuun dhiibi dhegaystayaal intaasaynu ku saameelaynaa barnaamijkenii hidaha iyo dhaqanka waa duubidii iyo quraaradii saacad axmed caydiid iyo anigoo mawlid aadan ah intaan kalkan oo kale ku kulmaynana waxaanu ikaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantii